idinkaga mahadcelinno sida sharafta leh aad halkan noogu soo dhaweyseen. Waxaan rabnaa inaan idinka raaligelinno xilligii aad harsan lahaydeen oo aad qeyluushan lahaydeen inaad idin hoolkii soo galo wax idin sheegno. Waxay naga wada dhexeeyeen ahaadeen raalli ahaada. waxaan kaloo idinka raaligelinaynaa habeen walba inta idin nimaadno inaan maqribkii idinka caruurno habeen aad idin la hoyan. arrinta xigta diiwaangelinta waa aniga mustaqbalkaygii iyo idinka mustaqbalkiinni. qof mustaqbalkiisa iyo dhaxalkiisa lagala hadlayna ma jiro. waxa ugu muhiimsan nambarka cabashadiina ku jira waxay ahayd xaquuqdiina inay yar tahay. hadday maanta 1000 qof saaxad iska diiwaangelisana waxa helaysaa wixii 1000 qof lahaayeen. hadday 20,000 qof iska diiwaangelisana waxa helaysaa wixii 20,000 qof lahaayeen. hadday hay'adaha assessment sameeyaa halkan iman jireen oo inta dhow ka tuulooyinkan ay yiraahdaan xad bay ku yaalaan ay ka baqi jireen ay oran jireen dad kooban baa jooga idinkaa la rabaa inaad inta beenisaan tiraahdaan saaxo dadka intaa tiro la-eg baa ku nool oo sanduuqa codkiina laga ogaado oo idinku qofka idinku macnaha badan oo idinku lix jeclada badanaa codkiina ku soo saartaan oo guddoomiye iyo golodeyga ka dhigataan hadduu yahay sheekha masaajka jooga iyo hadduu yahay maamulaha iskoolka iyo hadduu yahay maamulaha caafimaadka qofki idinku aad jeceshihiin rag iyo dumar baa dooran kartaan cabdikariin xoday oo guddoomiye idii abaa ogeydeen waxaa idii yimid catoosha warqad hoosta ku watool anaa guddoomiye soo noqday warra kama haysaan taa meesha way ka baxaysaa taa meesha waa ka baxaysaa idinku qofaad doorateen heshiis ku tihiin aad ku qanacsan tihiin baa insha allahu tacaala imaan doona ballanteenna waxay inoo tahay taabaqaadka hirgale puntland inaan gacmaha wada qabanno sida u guulaysan lahaana idinku reesaxa hormuud u noqotaan dowladda dhexana waxaa laydinku qiimeyn doonaa wixii halkan ka soo baxa mashaariicdana waxaa lagu qiimeyn doonaa wixii halkan ka soo baxa waxaan rabnaa nabadgelyadu sidaa uga ballanay noqon doontaa guddoomiyaha gobolka ku soo dhoweyn doonaa gacmo furan